هذا كومان فريا هل قطبان تابانيا وحن رجع نقطة بحياة هل قطبان تابانيا وحوية ماني لو تبر لو تو حي مي هرجيسة وضيع شيء غير أفضل قلبتك يا يميت عرمة هي تبى شيء لو يمدين مدحوينه هو السكان مدحوينه هو مش هو بين جدي بو صاري جدي دي لام تمام ما تمام فريسن تذكر مركي الدالون وش كان نقوله waxaan ognahay dagaalka muddo dheer ka socday bariga wax dagaal lagu xalin karana ma jirto haddii iyadu taas jirto tanina ay raado waxay noqonaysaa burburkii Soomaaliland haddii saa ku socoto maxamed siyaad ma rais ma lahayn dagaalka hargeysa burca ka dhacaya ayaa xamar kugu iman doona haddeen aan dabka baqtiinin waan hoggaan doonaa nabad baynu u baahanahay dadkaasi in nabad loola tago wixii laga wada hadlay wixii dawa in si wada hadlo Soomaaliland waxay u baahan tahay inay dib isugu timaado wada hadasho ka wada tashato si wada noolaan lahayd wixii ka dhaxay sidoo qaybsan lahayd waxaan maalin dhowaan ku arkay istiraaydka nin wasiir oo leh wasiirka macdanta waa wixii heshiisyada shirkaduhu ay galaan baa baarlamaanka weydiiyay inuu uga jawaabo keeno waxay raho amri ama jirbu inaan keeno waxaan kala arkay maayirada magaalooyinka degmooyinka magaalooyinka Soomaaliland oo madaxtooyadu ku amartay inaanay hortegin guddida ilaalinta hantida qaranka ee baarlamaanka tirsan waxa weeye marka xisaabtan ma jiro waxaasna waa waxa keenaya waxa kaloo website ku arkay nin tiriyay dadka shaqaalaha الدولة دي تشرتي أي قرتي سيدا أودي غي يسو سما تسكو ميدا باي ودار هاي واي اندر رو جود هان تدكو احتو ميا ام بيش اللحة اي وحان ودا قادرتي بيش اللحة نو احتو ميسا بيال كاميدا ان وحان ودا قادرتي لكن واه كوح انت ويتو ودا قادرتي تسكو المكان حيسو ما هايد كاري ميا قادر marka intaynu isdareemi lahayn cidba u tuhmi lahayd waxa ka haboon maray inagoo sunwaadno isweydiino ruuxa ku maqan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh